madaxweynaha cusub ee loo doortay dalka Mareykanka John Biden ayaa maamulka Trump ku eedeeyay inuu ku fashilmay talaalka si waqtigii loogu talagalay loo gaarsiiyo shacabka Mareykanka. Biden wuxuu intaas ku daray maamulka Trump inuu hore u sheegay ilaa iyo dhammaadka bishan December inuu talaalayo 20 milyan oo muwaadiniin Mareykan ah, balse ilaa iyo hadda waxaa talaalka helay wax aan ka badnayn 2.5 milyan oo qof, sida ay sheegtay xarunta ka hortaga iyo xakamaynta cudurrada ee dalkaasi Mareykanka. Wuxuuna sheegay xilka marka loo dhaariyo inuu ku shaqayn doono sidii wax badan oo khaldamay uu u sixi lahaa. Madaxweyne Trump oo Mr. Biden jawaab u soo mariyay bartiisa Twitter-ka wuxuu sheegay in dowladda dhexe ay tallaalkii loo baahnaa gobollada dalka Mareykanka oo dhan ay gaarsiisay, balse ay gobolladu ku guuldaraysteen tallaalka inay muwaadiniinta gaarsiiyaan. Mr. Biden wuxuu dhankiisa qorsheynayaa 100 milyan oo qof inuu tallaalo 100 maalmood oo ugu horreeya oo xilka la wareego, isagoo oo si rasmi ah xilka ula wareegaya 20-ka bisha January. Fayraska corona wuxuu haleelay 19.4 milyan oo qof oo Mareykan ah kuna nool dalkaasi Mareykanka iyo gobolladiisa, halka ay 37,000 oo qof ay u dhinteen. Dhanka kale, madaxweynaha Mareykanka ee la doortay John Biden ayaa shalay sheegay in kooxdiisa kala guurka ay kala kulmeen waxa uu ku tilmaamay carqalad qayrulmas-uulnimo oo kaga timi hoggaanka siyaasadeed ee wasaaradda difaaca. Wuxuu sheegay in kooxdiisa kala guurka aysan helin macluumaad ku filan meelaha muhiimka ah ee amniga qaranka. Trump ayaa sidoo kale toddobaadkii la soo dhaafay qaaday tallaabooyin uu ku cafinayay saraakiil iyo askar loo haystay dembiyo kala duwan. Madaxweyne Trump ayaa ku dadaalaya inuu fuliyo tallaabooyin uu xaq u leeyahay ka hor intuusan xafiiska bannayn bisha January ee 2020-ka, hase yeeshee eedayntaasi waxaa ganafka ku dhuftay kusimaha xogayaha difaaca ee dalkaasi Mareykanka. Muna Bacarta Nuur, Huriyaal TV, Hargeysa.